مدحوينها السومالينا أحمد محمد محمود سيرايو وويليان قد يقابار هير قرانا يا كلن حرونتا مدحتو إذا كل شيء وفتي وقامين يحليدي عارما عاسما فالكا إي قرامة مذوبي مستر بيتر دي كليرك ويويليان انشيو يكل دوني كلن كان ومدقا تي سعافة دوني دي بچوكا هايد ماركي كلن كان يسود مادي وحكا وربحيي وزيرك وسارة ورفا فينتا اسما سحر دي عداني وفتي بالعران اوهو قامين ايو حريريها أرماها سما فلك، جمعية قرومها كده حيسا، بيتر دكليك، يو، إنشي يو فرق بدن والله صعدة، أيام ما أنتوا وحيل كل من مدحوينها جمهورية السودان لأن مدن أحمد محمد محمود سيلانيو، يو، كدي ده عبارة، أردن، وحالك على جو ورمي، والله إسكو ورستي، كدي ده عبارونا وجو ورمين، حالات الدول كهل كتاعي هي، يو، ما هنقول هذا جمهورية السودان لأن وحيانو كقبرناي. madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halku marayo inuu xaal adag yahay in maanta hadaanay yani arintu aanay meel xun ay mar lahayd oo dhimasho dadii ay farabadan ay dhici lahayd hadaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la wixii ay hayeen ay galiyeen haday dowlad ahaan tahay ay galiyeen abaaraha iyagoo la kaashanaya dadkooda haday tahay culumada haday tahay baa mushtarka haddii tahay ururada samafalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ila inta ay tahay caruurta yaryar ee nusaacahooda maxaan ku jiraa ay ku bixinayay hadaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maxaan ku jiraa ay wafdiga uu hoggaaminayo Peter de Klerk maxaan ku jiraa uu sheegay wuxuu kala u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatar yahay dadkuna maanta maxaan ku jiraa ay dhimashada looga baqayaa inay khatarta ku yihiin ay tahay awl milyan ee badba heeda maanta ila 2 milyan oo qof oo maxaa ku raadaa ay khatar ku jira waxaan madaxweynuhu u cadeeyay in ay tahay degdeg si degdeg ah in ay jamciyada quruumaha ka dhaxeysa aan maxaa ay ugu soo gurmato wixii taa kuleena ee maxaa ku raadaa ay abaaraha ay kaga qabaneyso dhankiisa isaguna kulankani waxa ka hadlay xiriiriyaha arrimaha samafalka ee qaramada midoobay Mr Peter de Klerk oo ka warbixiyay kulankani isagii waftiga hoggaaminaya la qaateen madaxweynaha Soomaaliland isagoo tilmaamay inay ka wada hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan dalka ee saameysay dad iyo dunyaba oo uu sheegay inay sabab u tahay waqti roobaadkii oo la waayay I'm here with a big delegation of United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the very serious drought situation here in Somaliland. This situation has grown over a period of time. It started already late 2015, and after a very unsuccessful GU and their rainy season, now we are in a situation whereby large numbers of livestock, of animals, have died. Danka kale wuxuu Mr Peter Clegg sheegay inay qorshahan ugu jirto lacag gaaraysa 200 milyan inay ugu deeq doonaan abaaraha xoogan ee ka jira Soomaaliland iyo Soomaaliya. About $32 million for Somalia and Somaliland for immediate response. That is funding that comes from OCHA in New York. This is the SURF, as it's called, and there is also money from the Somali humanitarian funding. اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسا